horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino dam amalkaana maxaa tahay intaan la yimid intaan kulahaa waay muday dheer ma la arkaayo miyaa biriga kadib abu alaabti ma jilo alaabti ma jilo waan isku yimid aan ku jeeyay muday biriga ilorti ilorti bay muday ma la arkaayo miyaa hooyo ii wiilkii iga dareen tahay ii wiilkii oo qayay biriga shacabki waa la aday wareedha annaguna waa iska ilowsho dhownahay maraxuna waa laba qad damiirka iyo dareenka naga maqanay cadowgaanu muqdisho in qof ku noolaada ma rabiyo waayahay dadka hadda ku noolaa ducadoodu dhameeyo dad kaloo ku noolaada ma u diyaarshay warnimaya oo aan waliba liyaabsana suuga ha marweyno wada gordaano ummadu dhon in iska seedasa baabuurkii bow lagasii odowkii langaladan lahaa inoo ka dhimido baa liyaabsana aryaadhaha maha guri qurux badanaa laga dhisaayo muqdisho mool la yiraahdo cadowguna guri qurux badan muqdisho uma rabiyo war cudurdaar looma samayn karo ha noolaan baa la yidhaa war dadka aanu dembiga ay galeen oo loo laynayaa maxaad u nooshihin wey aryaadhaha mas madaxa laga dilaa waaye muqdishona waa madaxii soomaaliya minii muqdisho dhimatana meel kaloo noolaa karta ma jiri doonto warniyow qaraxaan midba idinka reebeynba qaraxa muqdisho socdow waxaa macnahaagu yahay mas madaxa laga dilaa yamyamaa mug hore yiri baalalayda duushiyo dabka howtulhama guba daf wuxuu u leeyahay jinnadoonadka ma aha war mustafa shii cilmiba mar hore wuxuu yidhi intii wax ogaata dila intii la ogaata dila intaysan ogaanin dila ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan war dhiyo cid kastaba haddii la dilayo yaa wax idiin ogaanaya nin balaayo hagayso oo habeen hoyan waayey dharaartina harsan waayey hantiya maalna shaqaysan bahawldaynin cibaado oo naftiisa halaagay bal muxuu yegsanayay manaartu uu iloobay war waxaasu gabay ma ahana midkaan ilaa xalay ilaa shalay la hurdi waayaan idin mariyo waa ku aqaanaa haddeer qaanqaanqaanqa aad soo wadaa hadhe boqol gabay ninkii soo tirshoon laga rumaysaynin iyo kii intaa qarax wadoo lagu dhammaan waayey waa niman dulqaad badan haddaan laysxaqirahayne intaasaan ku soo koobay ayaanan sii badin intaasaan ku soo koobay ayaanan sii badin inaad dhehe ogaaye war waxaasoo murtiya xaloo dhan maa u soo jeeda horaan waxaa loo yidhi sakhiir sansan injeeno socodkiisaa laykasaa waxaa kaloo hore loo yidhi orgaga owr naqa doona idigta waa ka tilmaan warniyo nima kari qabaa murti maahe waa looxyarayaashii waxaa kaloo hore loo yidhi nin balaayo abuuray barkiisu ka gurtaa waraadha waxaa la yidhi dhiig daatay iyo dhul dagaal ka jiro dhimashiya dadkuna dhaawac u bateen dhiggii soo harana dhiilaysan yahay dhuun shidaala iyo dheeman baa laqodi dhiirida warkaa lagu dhihi kari iyo dhadhanka iyo macnuhu dhac bareera iyo dhabarjabin miyaa eebeegoo dadkaanyo maalin kasta la dilaayo wax la aqbali kara maahina wixii dhiig lahow kaca xaggeenu kacnaadeerba naga dhiig leh war haddaad si kasta u tafahaydantihiin xamir baa xalliin weydeene war haddaan si kasta u tafahaydannay xujo iyo dhib baa xarunta yaal xididda dhaadheer xas bay noqotay xulufooyin baas kala xirmaysteen inkastoo xubno badan la xulo xilalna loo dhiibo inkastoo xariiraan khudbo dhaar xaf lagu siiyo xoog iyo haddii xeel intaba laysku wada xoorshay xinjir daadshe iyo xaasid xamar laga xoroyn waa aryaadhaha dadka xamar jooga xumaanta waa arkaana xisaabtanka yaa ka maqan nin xisaabta maayaan ahoon xumaha mogaynan war walaaliyaalow muqdishida tiya mukulaali oonay dowlimaskale noolada koraana ilmaadeeryaalow turubkan bigaha laga saaro si aan u nam doonaano waxaa horu loo yidhi xamar waa la xumeeyaa xaal marihaayo war qarax layskama xaal mariyo ma waalan tahay war war ma haysiine dilka shabaab muqdisho kuma eka hay-adda d b wel ee boosaase joogtay ninkii madaxda ka ahay oo u dhashay dalka talyaaniga maantaa shabaab dileen laakiin reer boosaase waxay nooga fiicnaayeen kii wax dilay isla markiiyaa meesha lagu dilay warnimiyo hadda ka hora suuga lileyba kaarmay ku dhiiday lambawal dili wal dilay
ilaay ka wabsi ku bilisay nabado fayl la heli ah ka heregi usiga hay warmada kuwa muqdisho dadka ku laayahay dil uma baahna waxay dilaan ba naftooda ka bilaaban wargabadhi ayaan abdullahi ahmed ee soo calay masaati gudoomiyaha ururka haweenka garow waa lagu dhaawaca la yiri illa hadana lama sheegin cid dhaawacday arriyadaha gabdhuhu markay siyaasadda isku khilaafeen ma hadana qaaraj iska dhex bilaawda warkaba xamadowga oo cadaanka u booda khilaafka suba ku dhex jirtaana warnaba waxaan la yaabay xaalad meelo badan oo gobolada jibooyinka kamida rooba ka daaleen alxamdulillaah guwa masdeeru roobkii la kasaaya horta biyaha ma dhigay roob war roob kuma tumay buuha mise maradiiq war warkan naga suga roob roobkaad moodeen ma ahane gantaala rooba ku soo daatay xilli dambe rag badan oo u diyaarsanaa inay wax dilaan iyagii baa la dilay marka waxaan u maleynayaa qaraxa maanta maatada lagu laayay xamar weyne in cali dheer saacadaha soo socda dhihi doono waan ka aar gudanay garoonta mareykanka miyaha muqdisho leedahay muxuu ka aar gutaa warnimada aniga waxa iga dhaadhicila siduu mareykanku noogu qanciyay inuu inta wiilal soomaaliyeed laayo aan ku farxno arrin mareykanku ma qalcina beena ka sheegan ayakaa nagu qanciyay gumadkiisa galaan u jiido gambahaaya garnoogu jog war wasiirka maaliyadda beyne goorma laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda waa la yaabe yaa kuu sheegay shan safiir buu mid maalin la kulmay waxaana ugu darayn markuu hal maalin midka maraykanka iyo midka shiinaha qaabilay waana laba iska soo horjeeda war waa safiirada lacagta kuwaas iyo safiirada arrimaha dibadda maaha maaqa doolarow dhooga soo qaadiyahe war lacag laga qaadi mayne musuq maasuqa la ysku eedeeyey oo dugdugayoolaa warkaas waa been ma jiro anaa hubiyey u lahaa warnimada waxaan soo xasuustay isxariif badna ma baylo dad xogmooga la xisaabtamaya war mayane oo warantiina waa baylo bangiidiin buuxiyey hoo musuq yaa maasuq ma rabne muqdisho miina tan ka dhaaf musuq yaa maasuq ma rabne muqdisho miina tan ka dhaaf waryaalahan waryaalahan jumhuuriyadda Soomaaliland waxa qabqabtay carurtii gudaafada saaxanayay gabigoodiibana xabsiga ayaa loo taxabay linta ku cabayaan war wasaaradda ku adeeyaan inay xaqoodii cuntay ayaa ka dambaysay ilmo la xiro war adeer afaraha Soomaaliland ku dhawdu kama hadashay ayar afkaaga xajiso war wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Hoos Jabriil wuxuu yiri kalmaan warka ay sheegto waa been dastuurkana sanadkan dhamaystirayna Falastiin xornimaha hesha sanadkan sanadkan haduu wasiir xoosh dastuurka dhamaystiro xurriyadii Falastiin uu ka soo hormariyay ba cadaanaysa ee carha ka soo hormariyay car warniyo wada hadalkii iyo dhadhaalintii meeday aryaadaha magaaladii beledweynaheed waa la yaabaa la yiri daacishna inay soo gashaa laga baqaahaa la yiri berigana dad mega kaliya ha la qabqabtayaa la yiri horta daacishna xayaad ma dhag horta daanyeerta wareedhaa dad meel kale ka yimid ma ahana mashquulina masku waa xub siibtaa baa la yiri daacish kuna waa shabaab xub siibtay war hogaamiyaha daacish Cabdiqaadir Muumin islaantiisa waxay dacweysay booliiska Ingiriiska waxay tiri markaan Soomaaliya duqay ugu tagay oo aan soo laabtay waa jir dilay inay tiri cunugii daacishka ayaa uurkii soo qaaday waa igri dilay inay tiri war ma aana hal maleen oo magdhow ahay dalbatay horaan waxaan loo yiri ilmacaan diino seen loo celinahaa awa shirko yaa daacish dadkana badil yaan magdhowna ma la siiha warmidan dhalanay ka rabaan ba dad shaqaysanaya inta dhameeyay warwar ma haysana balad baan la yaabay wadaartii ah batay wadaartaada ma qaar taliyey naba sugu daxsan Cabdulla soo wacay habada ugu socota military ay soo weeraray gudoomiyaha degmada ka dambeeya kadibna Xuseen uu ugu jawaabay habad ma maqlay xaqay ka socota markaas uu ugu jawaabay dabaysha dhinaca kale uu socota ma maqli kartid aryaadaha warka badan intii iska dhaaftiin anigu waxaan ku soo gabagabeeyaha hoow musuq yaa maasuq ma rabne muqdisho miina tan ka dhaaf hey dilin rob ha kugu de